بسم الله الرحمن الرحيم رمضان وناكسن داوريال وايالنا قيدي أفرحو دي نسعود سيني ورركي وقدن بيارمها الصومالي اي عالمكا قضبادة دوضن كتيفي كودا ودن تانا وحا كاميدا دقال قعانتا اللي سولتاقي او عيدمادة هندية ياشينها دحمري مركب دقال او اي ايران ليه دهي او سي كم اهلو بربوري اي قساركا دشي صحافة دا كينيا او كشفتي حق عصب او كسابسان غالة دوين او اي قشي دولة دا كينيا قبادي تاليانيغا هيد اي ارقاقي حسادو افدوبتين او مسلمتي تركيغا او ku dhawaaqay dagaalka danaha mucaaradka Liibiya dadkii ugu badnaa oo ka bogsaday cudurka corona oo ka baxay isbitaalka Martini dalka Shiinaha oo laga helay kiisas hor leh oo cudurka corona ah ciidamada AMISOM oo diiwaan geliyay kiisaskii ugu badnaa ee corona ah qaar wali la qarinaya ayaa waddanka ku daawad doontaan iyo tareen jiray muhaajiriin badan oo daal dartiis u seexday wadada tareenada qodobadaasi qodob kale ayaan idin haynaa waa 12ka May 2020ka iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo san hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe sar wadanka tv oo frogan blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like tan hanaga hilmaamina aan ku bilaabo markii hore isku dhaac furan ayaa la sheegay in uu xadka ku dhaxmaray ciidamada Shiinaha iyo kuwa Hindiya gaar ahaan meel la isaga tilaabo oo ku taala buurleyda Himalaya sida ku qoran Price Rise of India boqol iyo konton askari ayaa ku lug yeeshay dagaal bisadeedkan oo ka dhacay dhul sare oo joogaysu dhan yahay 16400 oo cagood gaar ahaan Nadula Eskima oo Hindiya ku xiriirisa Taibad oo Shiinaha ka tirsan dhowr askari ayaa ku dhaawacmay dagaalkan oo gacanta la isaga caanamaalay mararka qaarna dhagaxaan la isku tuurayay balse waxa bad ah haba yaraatee lama adeegsan afar askari oo Hindiya iyo 7 Shiinees ah ayaa ku dhaawacmay ayuu yiri askari Hindiya oo halkaas ku sugnaa Hindiya iyo Shiinaha oo dhulul badani ku muransan ayuu xadka marar badani ku dhexmaraa dagaal nuucaan ah geesta kaleetana mid ka mid ah maraakiibta dagaalka dowladda Iran ayaa si aan ku talagal ahayn waxaa gantaal ugu dhuftay markab kale oo kuwa dagaalka ah waxa ayna arintani dhacday xilli dhoola tus military ay ka qayb qaadanayeen maraakiibtan wakaaladda wararka Iran ee Fars ayaa sheegtay in shilkan lagu burburiyay markabka dagaalka uu dhacay axaddii xilli dhoola tus military ciidamada badda Iran ay ka sameynayeen gacanbiyoodka Hormuz markabka dagaalka ee lagu magacaabo Jarmaan ayaa la sheegay xilli uu tijaabinayay gantaal nooca maraakiibta lagu burburiyay ah oo si aan ula ka ahayn ugu dhuftay markab kale ee ay lahayd dowladda Iran inta la xaqiijiyay 19 ka mid ah ciidamada badda Iran ayaa ku dhintay markabkan gantaalka lagu dhuftay halka ay ku dhaawacmeen 15 kale waxaana dhaawacyada ciidamada qaar la sheegay in ay aad u daran yihiin warbaahinta caalamka ayaa qoraysa in markabka Jarmaan uu ka hormaray xilligii loogu talagalay in la rido gantaal maraakiibta burburiya waxaana gantaalka uu haleelay markabka Konrad oo ka soo socday goobta bartilmaameedka geesta kaleetana waxaa soo guriya noqotay Silvia Romano oo 18 bilood ka hor laga soo qafaashay dalka Kenya iyadoo u shaqeynaysa hay'ad samafal oo Afrika laga leeyahay oo la yiraahdo Melele 20kii November 2018kii iyadoo ku sugnay tuulo faqriya oo lagu magacaabo Jakama oo jirta dhanka gobolka xeebta saxaafadda Kenya ayaa haddaba iminka ka shiftay qalad iyo waliba dacaayad ka timid dhanka dowladda Kenya oo aan sidii la doonayay uga falcelin afduubka sida uu qoray The Nation qaladaad iyo waliba dib u dhacyo ka yimid dowladda Kenya ayaa sababay in kooxdii gabadhan afduubatay ay la sii maraan ismaamulka Garissa kadibna ay ula gudbaan dhanka Soomaaliya booliska ka socda maamulka Langobaya ayaa Jakama soo gaaray 2 saacadood kadib markii uu afduubka dhacay waxaa sidoo kale la soo kiciyay 2 helicopter oo military ay leeyihiin si ay u caawiso howlihii raadinta balse waa duurkii maalintii dambe The Nation oo si hadlaya ayaa waxa uu sheegay in toddobaadyadii ku xigay ay dowladda Kenya ku adkeysanaysay shacabkuna u sheegaysay in Salfiya wili ay ku jirta gudaha Kenya oo ay wax kasta u sameyn doonta badbaadadeeda walow markiiba lala galay gudaha Soomaaliya kadibna xaaladdu waaba iska degtay 3 ka mid ah afduubayaasha oo kala Ibrahim Cumar Abdullah Wariyo iyo Moses Liwali ayaa haatan la haya oo ay dacwo ku socotaa halka 2 kale oo madaxooda la saaray 1 milyan oo shilinka Kenya ah kalana ah Master Yusuf Kuna Aadan iyo Master Saciid Aadan Cabdi ay weli baxsad yihiin
kuwaasoo la sheegay in Mrs. Romano ay ka iibiyeen kuwa haatan haystay. Geesta kaleetana, Silvia Romano oo dib ugu laabatay dalka Talyaaniga kadib 18 bilood ah oo ay haysteen kooxda argagixisada ayaa shaacisay in ay qaadatay diinta Islaamka. Silvia oo ah gabar ka shaqeysa samafalka oo November 2018 laga soo afduubtay Kenya ayaa Talyaaniga ka degtay iyada oo xiran xijaab iyo dirac Soomaali, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan in ay qaadatay diinta Islaamka. Waxa ayna xaqiijisay in ay sidaasi ay dhacday. Waxa ay sheegtay in go'aankeeda diin qaadashada uu yimid bartamihii la haysashadeeda, isla markaana uu ahaa mid ay si iskeeda u qaadatay oo aanan lagu qasbin. Waxa la i weydiiyey in aan akhristo Qur'aanka, kadibna waan ku qancay anigaana doortay in aan qaato diinta Islaamka oo ma ahayn mid laygu qasbay, ayay tiri Silvia Romano oo ay soo xigteen warbaahinta Talyaaniga. Bilihii la haystay waxaan sidoo kale bartay qaar ka mid ah luqadda Carabiga oo ay i bareen kuwii i haystay, waxaana mar walba la i siin jiray kitaabka Qur'aanka oo aan akhrisan jiray. Silvia waxa ay sidoo kale sheegtay in uusan jirin wax guura amaba xiriir ah oo ay la samaysay kuwii haystay. Qaadashada diinta waxay ahayd mid ku timi si tartiib tartiib ah, ma jirin wax guur amaba xiriir ah oo aan la lahaa kuwii haystay, waxaa naga dhexeysay kaliya isxushmeyn, ayay tiri Silvia Romano. Waxay intaasi ku dartay in sidoo kale loola dhaqmay si wanaagsan, isla markaana aysan ku xirneyn qol, balse loo ogolaa in ay dhaqdhaqaaqyo samayso iyadoo dusha sare laga waardiyeynayo. Waxay ii xaqiijiyeen in aan la idili doonin, balse meelo badan oo kala duwan oo weliba xaafado la degan yahay ah ayaa la ii wareejin jiray muddo, ayay tiri Silvia. Gabadhan ayaa waxaa la sii deeyey habeenkii Jimcaha, waxaana sii deysmadeeda ka shaqeeyey sirdoonka Talyaaniga oo kaashanaya kuwa Soomaaliya iyo Turkiga. Silvia ayaa waxa ay sheegtay in ay dooratay magaca Aisha oo ah magacii xaaskii Rasuulka nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ee Aisha bint Abi Bakar. Qur'aanka ayaan akhriyay, waan ducaystay, muddo ayaana ka fakarayay, ugu dambeyntiina waxa aan qaatay go'aankayga in aan islaamo. Silvia ayaa intaasi ku dartay in hooyadeed iyo qoyskeeda ay si buuxda ugala hadli doonta arintan, isla markaana ay u sharixi doonta go'aankeeda. Wax walba waan idin sharixi doonaa, ayay tiri Silvia. Warbaahinta iyo dadka Talyaaniga ah qaarkood ayaa rumaysan in muddadii la haystay ay maskaxdeeda wax u dhimeen, sidaasi daraaddeedna go'aankeeda laga yaaba inuu yahay mid sidaasi ku dhashay. Waxa ayna sheegeen in hadda oo Talyaaniga ay joogta la ogaan doono go'aankeeda rasmiga ah kadib marka ay nasato. Geesta kaleetana, dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in ay weerari doonto ciidamada General Khalifa Haftar oo ah hogaamiyaha mucaaradka hubeysan ee dalka Liibiya. Turkiga ayaa qorsheheeda saldhig uga dhigtay haddii uu Haftar uu sii wada burburinta arrimaha diblomaasiyadda Liibiya ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka mucaaradka dowladda Liibiya. Xukuumadda Ankara ayaa taageerta dowladdu caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya, waxa ayna la gashay heshiis wada shaqeyn militari ah xilli xukuumadda Tripoli ay isku dayeyso in ay iska caabiso weerarada uga imaanaya mucaaradka hubeysan. Ankara ayaa ciidamada Haftar oo ay taageeraan Imaaraadka, Masar iyo Ruushka oo aragta inay yihiin kuwa qorsheynaya afgambi ka dhana Liibiya haddii howlgalladeena iyo weliba danaheena Liibiya la bartilmaamsado. Dalalka taageerada militari, tan maaliyadeed iyo midda siyaasada siinaya Haftar ayaa ka mas'uul ah dhibka ay marayaan shacabka Liibiya. Qaska iyo weliba xasilooni darada la geliyey dalka ayaa mar kale lagu xusay qoraalka. Turkiga ayaa tan iyo intii uu ciidamadiisa Liibiya ay joogeen waxa uu weeraro kala duwani kala kulmay mucaaradka dowladda Liibiya, halka xukuumadda Tripoli ay la daala dhacaysa dagaalo adag oo ka socda dalka. Waxaana mucaaradka hubeysan ay sheegeen in talada dalka ay doonayaan in wax laga weydiiyo. Geesta kalena, maamulka isbitaalka u gaarka la tacaalida safmarka cudurka corona ee Martini ayaa shaaciyey in 42 bukaan oo ka mid ah kuwii xaaladooda aadka u adkeed ay bogsadeen oo isbitaalka ay ka baxeen. 34 ka mid ah ayaa lab ahaa, halka 8 kale ay dhadig ahaayeen. Inta badan bukaanada ayaa isbitaalka la siixiyey kadib markii ay ku adkaateen neefsashada, kadibna lagu xiray qalab u fududeynaya in ay neefsadaan. Arintan ayaa ka dambeysay kadib markii sare loo qaaday adeega caafimaad ee isbitaalka, laguna soo kordhiyey agab casri ah. Baadi Duqow Macalin oo muddo 7 ah ku jiray isbitaalka waxa uu ka baxay xaaladii adkeed, dhaqaatiirta ayaana u ogolaaday in uu gurigiisa isku karantiilo. Waxa uu sheegay in uu isbitaalka yimid isaga oo aan ehladiisa ogeysiinin sabab la xiriira cabsi laga qabay in uu sandaryeel ka heli doonin halkaasi, balse uu isbitaalka kala kulmay arrin kale oo wanaagsan. Waxaan halkan imid aniga oo iska quustay neef
yartuna igu xirmeysa oo ay yartahay rajadeedu alxamdulillaah maanta cagahayga ayaan uga baxaya Benfica tay run magaarta ee waxa aan filayay iyo waxa halkan kala kulmay waa ay kala duwan yihiin ayuu yiri Badi Dogo geysa kale tana dalka Shiinaha ayaa waxa markala sara u kacday tirada uu soo riitay cudurka corona kadib markii maanta la diwaan galiyay 17 kiis oo cudurka corona shan kamid ah kiisaska cudurka corona ayaa waxa laga diwaan galiyay magaalada Wuhan oo hore uga soo dilaacay cudurkaasi magaalada oo ah goobtii cudurkaasi ka yimid asalahan ayaa waxa kiisaskani ay yihiin kuwa ka dhashay gudaha magaalada oo aan meelna uga iman waxaana tani ay noqonaysaa tiradii ugu badneed ee laga helo magaalada Wuhan tan iyo intii shaaca laga qaaday in cudurkaasi laga ciribtiray tiray magaalada howlwadeenada caafimaadka ayaa rumaysan in kiisaskan cudurkan ay yihiin shakhsiyaad hal goob ku wada sugnaa magaalada Wuhan oo xudun u ahayd cudurka corona ayaa dhowr maalmood wax kiis ah laga soo sheegin balse hadda ay yihiin kiisas horle oo laga soo sheegay halkaasi geesta kale tana jeer ay sare u kacayaan kiisaska coronaha Soomaaliya oo iminka dalka labaad ee ugu daran bariga Afrika oo idil ayaa waxaa soo baxaya in askarta AMISOM cudurkaasi ku faafayo ila ku dhow AMISOM ayaa waddanka u sheegay in la xaqiijiyay 30 kiis oo cudurka ah oo laga helay ciidamada Uganda halka 7 kale laga sheegay kuwa Burundi halka aanba wacaalba laga helin dalalka kale ee AMISOM sida Ethiopia, Kenya iyo Djibouti oo aan iyaguba ka hadal kiisaska coronaha ciidankooda ciidamada cudurkan laga helay ayaa iminka lagu dabiibaya xirada xalane iyadoo arintooda laga dhigay sir ciidan oo aan xog badan laga heli karin Soomaaliya oo aan lahayn kaabayaal caafimaad oo wax ku ool ah ayaa walow ay 7 toddobaad ka hor diiwaan gelisay 26 kiis oo coronaha ah ayaa iminka kasi dhaafaysa 1089 kiis iyo 1000 dhimasho ah ugu dambeyna dalka Hindiya ayaa waxaa ka dhacday mashaqo dad badan muruga ku reebtay kadib markii dad muhaajiriin ah oo dal dartiis nasiina u seexday wada tareenada maraan uu jiray tareen halkaasii marayay shaqaale muhaajiriin ah oo lugeynayay in ka badan 35 kilometer ayaa la sheegay in daal kadib go'aansadeen in ay ku nastaan ayna seexdaan wada tareen iyagoo aaminsanaa in wadadaasi uusan soo mari doonin tareen maadaama Hindiya ay xayiraadi ku jirto booliska gobolka Masharata ayaa sheegay in 16 qof ay ku dhinteen shilkan tareenka waxaana dadkan la sheegay inay aad u daalanaayeen ayna awoodi waayeen in ay ka kacaan goobta uu tareenku ku jiray saraakiisha waaxda tareenada dalka Hindiya ayaa sheegay in shaqaalahan oo kasoo tagay tuulooyin ay ku lugeynayeen wadooyinka iyadoo markaasi ay ku wajahnaayeen magaalada Adurwanga ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa qoraal u soo dhigay barta Twitterka oo ku leeyahay ku sheegay inuu aad uga xun yahay dadkan masaakiinta ee ku geeriyooday shilka tareenka dadka muhaajiriinta iyo shaqaalaha ka yimaada gobolada fogfog ee dalka Hindiya ayaa noloshooda halis badan u galiya sidii ay nolol u heli lahaayeen waxa ayna dadkani lugeeyeen masaafo aad u dheer si ay u tagaan magaalooyinka qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii wadanka intii aynu ka gaarin na warkayaga xiga waxaan kaga tagaynaa guuliyo gobnimo.